ayaan wasiirka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed waxa uu guud ahaanba shacabiga Soomaaliland uga digay khatarta ka iman karta biyaha ka dhasha roobabkaasi oo uu wasiirku tilmaamay in ay tahay mid u baahan taxaddar fara badan isla markaasina dadku ay ka diyaar garoobaan kana fogaadaan meelaha biyo mareennada ah iyo meelaha biyuhu ay isugu yimaadaan taasi oo suurtagal ah buu yiri wasiirku in ay biyahaasi sameeyaan fatahaado hadaba waxa dhammaantoodba uu shacabiga Soomaaliland iyo mas'uuliyiinta kala gadiisan ee gobolada dalka sida maayarada iyo balasaabada uu faraya in ay u diyaar garoobaan sidii ay uga gaashaan lahaayeen uguna gurman lahaayeen hadiiba ay dhibaato ka timaado roobabkaasi iyo fatahaadaha biyahaasi wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisa ka mid ahaa sida aynu ka warqabno waxa digniin aad u fara badan laga bixinayaa saadaasha hawada gaar ahaan dhinacan dalalka ku yaala geeska Afrika oo Soomaaliland kow ka tahay sidaa laajligeed lagama maarmaan waxa ah oo halka maanta shirka saxaafadeed ugu qabanayaa inaan u digno mujtamaca dadweynaha reer Soomaaliland walaalayaal waxaynu ka warhaynaa in sanad walba marka roobab laxadlihi ay da-aan mar walba halkii dhaawac hore uu inaga gaadhay haddana mar labaadna uu dhaawaca dambe ka dhaco haddii meel dooxaa lagu jiray haddii meel dhaama agtiisa lagu jiray biyo qabatan ah haddii meel biyo mareen oo daadku maro lagu jiray isla reerihii isla dadkii uu doorkii hore waxyeelay ayuu haddana doorka dambena waxyeela maanta waxaa laga digayaa saadaashan maxaan ku dhahdaa dabeelo kasoo dhacay ilaa iyo dalka Indian Oceanka inay geeskeenna kusoo beegan yihiin ilaa iyo iminka inta la qubo hadda maydh iyo xiis iyo maxaan ku dhahdaa ay wax gaadhsiiyeen lagama maarmaan waxa ahaan dadka uga degayna kow marka uga horeysa in meel allaale iyo meeshii biyo mareena laga guuro in meel allaale iyo meeshii biyo qabatin u dhowna laga guuro meelaha fog sarreeya buuraleyda meelahan buuraha lahayna maxaan ku dhahdaayey kuraha yaryar leh meel allaale iyo meeshii joogeedu sarreeyo oo dabeylaha dhacaya oo ay ugu horeynayaan meesha ay ku soo dhacayaan xeebta inay maxaan ku dhahdaaye baddu kacayso in dhulkaasoo dhan laga taxadiro oo laga guuro oo meelaha dugsiga la dego waxaa kaloo lagama maarmaana mujtamaca in allaaliye intii meel degan inay is-ilaashato oo isu gurmato magaalooyinka tuulooyinka had iyo jeer dadku waxay u baahan tahay inay istaanbe yihiin inay diyaar yihiin qalabka maxaan ku dhahdaaye dhismaha majarafadaha mandaraqyada keeryoonayaasha in ay urursadaan oo ugu diyaar garoobaan haddii ay wax dhacaan inay maxaan ku dhahdaaye ay ka gurmadaan dadka maxaan ku dhahdaaye dhismaha ka shaqeeya ee leh cagafcagafyada noocyo kasta oo ay yihiin iyo dowladaha hoose meelaha ay ku haystaan cagafcagafyada in loo diyaariyo in ay gurmad galaan haddii ay wax dhacaan ilaahay nimco aan nusqaan lahayn haynooga dhigo laakiin waxaynu u baahannahay inaynu innaka lafteennuna adeegsanno aqoonteenna inaynu adeegsanno tamarteenna inaynu adeegsanno maxaan ku dhahdaaye deegaanku cimilada nooca uu yahay in aada looga fakaro oo la adeegsado haddii dhinaca dabayshu kasoo dhacayso buuraha laysaga dhigo hadhowta dhib bay noqonaysa marka waxay u baahan tahay dhulka dugsiga ah dhulka aan jooga sare lahayn dhulka maxaan ku dhahdaaye dooxyada ah ama biyo mareenka ah meelaha ku dhow dhulka biyuhu ay fadhiistaan inay maxaan ku dhahdaaye oo laga yaabo roobabkan sida duufaanta kale u soconaya inay ka badiyaan biyo fadhiisanadii hore oo ay buux dhaafiyaan oo dabadeed dadka hareerihiisa degan ama ay xoolaha qaadaan ama ay dadka waxyeelaan aad iyo aad baan uga digaynaa waxaan faraynaa dhammaan barasaabada taliyayaasha ciidamada boliiskiiyo militariga meeyarada in ay gaadhsiiyaan dadka digniinta
maxaan ku dhahday ay saadaasha roobabka maxaan ku dhahday lagaga taxadirayo ayaguna ay istaan bay u galaan inay xoogooda iyo shaqaalahooda iyo gaadiidka iyo qalabkoodu ay diyaar u noqdaan maxaan ku dhahday haddii ay wax ka dhacaan arrimaha maxaan ku dhahday roobabka.